KNN. shirkadda Cadceed Group dalka ay dalka keenaan waa raga dhameystiran quruxna loo daa duhur wanaagsan dhammaan tiimba ku soo dhawaada warka duhur ee radio kulmiye qodobada maanta aan idin haynaa waxa kamida madaxweynaha Soomaaliya markii uu horeeyay ka hadlay mooshinka laga gudbiyay ceyrinta Nicholas Haysom iyo khilaafka labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya wafdi goor dhow gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi kale oo ku wajahan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ka aragtay dhibta sharciiga maamulka bangiga dhexe ee la bedelay dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha dhexe gudoomiyaha baarlamaanka Shabeelle oo ku laabtay Jowhar xilli la hadalhayo mooshin laga diyaariyay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland oo maanta markii uu horeeyay kulan la qaatay wafdi ka socda dawladda Shiinaha maxkamad ku taala gobolka Sanaag ee Soomaaliland oo xukun dil ah ku riday wiil hore aabihii u dilay dawladda Kanada oo ka jawaabtay xukun Shiinuhu uu ku riday muwaadin u dhashay Kanada iyo dawladda Pakistan oo xabsiga dhigtay hoggaamiye sare oo ka tirsan ururka Taliban Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikan waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran wada jir waxaad inkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuriyare iyo anigu Xaawlul Cubeyd warka waxaa soo saaray Cali Ibrahim Cabdullaahi taariikhduna waa 15ka bisha koobaad sanad 2019ka Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii uu horeeyay waxa uu ka hadlay ceyrintii wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom iyo khilaafka u dhaxeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sidoo kale markii uu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waramay wada sheekaysiga dhaxmaray isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka markii mowshinka laga gudbiyay Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim ayaa ka waramay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddooyinkan aan dadweynaha la hadlin ayaa xalay waxyaabo badan oo in laga maqlo la suugayay daaha kaga rogay munaasabad lagu soo xiray kalfadhigii 4aad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya munaasabadda waxa madaxweynaha marka laga soo tago goobjoog ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku xigeenadiisa ra'iisul wasaare khayre iyo xubnaha wasiirada xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale madaxweynaha oo sida loo bartay qaatay khudbada ugu dambeysa ee munaasabadda ayaa waxa uu soo hadal qaaday khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya mooshinka laga gudbiyay 9kii December ee sanadkii hore ceyrintii ergegii qaramada midoobay iyo arrimo kale madaxweyne Farmaajo oo aan horey uga hadlin mooshinka maalmo gilgilay siyaasadda dalka ee xildhibaano isaga ka keenay laga qabtay bishii hore ayaa waxa uu sheegay isagoo kaftan u cuskanaya in gudoomiyaha golaha shacabka uu kala hadlay tirada mooshinka iyo cidda ka dambeysa laguna wargeliyay in ay diyaariyeen koox lagu sheegay qabyo balse markii dambe uu qabyo noqday sida uu sheegay
gudoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay gudoomiyaha kaftameena waxaan ir gudoomiye waxaan maqlay mooshin baa la qabtay ee waxyihi markaas uu yiri way hor yaala mooshinka waxaan ku yiri seeweeg yah wuxuu yiri balaan kugu soo celiyo warqadihiisa saas u rogay way ugu soo celiyo wuxuu yiri nambarkaas way oo yaa ka dambeeya waxa ka dambeeyay dad waalaha ah oo la yiraahdo qabyo oo waxaan ir maqabyadaas la ogeyn waa qabyo waxaan ku yiri balfiiri qabyo waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane balfiiri haduu mooshinka dhan yahay in kale dib uu fiiriyay wuxuu arkay saxiixiyo la saxiixay 2017 tuhunka la qabana uu yahay dhamaadka 2018 waxaan ku yiri marka haddee see is waafaqaysa wuxuu yiri waxay arkayeen wax soo socda sanadka bacdi waxaan ku yiri khald kalmi ku jiraa waa slooganahay waxaa laga yaabaa qabyo badan meesha ku jirteen waa fiiri wuxuu yiri saxiixa waxaa ka maqan dateski oo waxaan ku yiri see dateski qofku ku iloobay hadduu qofka saxiixay see ku iloobay waqtiga uu saxiixay waxaan ku yiri hayee maxaa kaloo ku jira wuxuu yiri dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan ku yiri marka waa yahay gudoomiye maxaa lagu danleeya waxaan ila waaba sheegtay waa qabye wuxuu yiri hore wuxuu yiraahdeen qabyo ninkeeda dhammaystira waxaan ku yiri waa yahay waa dhabi qabyo ninkeeda dhammaystire taas 2016 soo ma ahayn wuxuu yiri maya waa 2019 khilaafka ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha waxana uu sheegay inuu la mid yahay kan dowladda iyo maamul goboleedyada balse xalkeeda uu ku jiro waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqa ah aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisintooda inaan bilaawno hadduu ilaahay yiraahdo waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka sidii maxaan ku yiraahdaa ee dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen anaga marka hadda dhexdeena weeye weliba waxaan u goleynaa gudaheenna ee wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeena ku jira si aan ugu gudubno shacabkeenna soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday inaan ka shaqeyno sidii isugu soo dhawaan lahaayeen go'aankii dowladda Soomaaliya ay bilowgay bishan dalka kaga ciirisay wakiilkii qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayuu madaxweyne Farmaajo sheegay inuu yimid kadib markii wakiilku sheegay in Muqdisho aysan ahayn Soomaaliya Soomaaliyana aysan ahayn Muqdisho isla markaana ay dowladdu diidanayd in la dhexgalo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeen inaan damaar isku noqonno oo dhexdeen aan ka heshino cid walba aan u sheegno annaga iskale hawlaheenna annaga heshiinayna annaga waala ah taasaa keentay ninkaas odaga markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno waa tuu safar galay uu yiri muqdisho soomaaliya maaha soomaaliyana muqdisho maaha arrintaas arrin aan ka caroonay ahayd oo aan wanaagsanayn oo sii xoojinaysa runtii differenciga farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in kal fadhigii afraad ee xalay la soo xiray uu ahaa mid ay qabteen shaqo badan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanadkan ay howlo badan qaban doonaan barnaamijka ka baxa KNN ee kalamaan ee lagu soo bandhigo hadba xaqiiqooyin ka jira ee dhinaca waliba leh sida looga hadlay dastuurka dalka oo weli qabi ah muddo badanna hawshiisa ay socoto ayuu gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal sheegay in sanadkan hawsha ugu badan laga qaban doono markii ay isu soo noqdaan kalfadhiga shanada runtii hal kelmad baan oo dadka dareenkoodii oo dhan taabatay waxay ahayd midda kalamaan ka dhawaajisay oo dhinaca dastuurka ee kumeelgaarka oo hadda ku jira dib u eegis arrinkaasi aad muhiim noogu yahay kalfadhiga dambe haddii Alla idmo waxyaabaha noo yaalla waxaa ka mid ah in dastuurkii oo dib u eegista lagu sameeyey la ansixiyo markaa diyaar uu noqdo afti dadweyne diyaar uu noqdo sidaasi oo kale shuruuc badan oo hadda xukuumadda gacanta ku hayso aan rajaynayno bilowga kalfadhigan in naloo soo gudbiyo uu ka mid yahay sharcigii doorashooyinka asagana waxaan rajaynaynaa shaqooyinka ugu horreeya oo baarlamaanka uu qabanayo inay noqoto gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka cabdi xaashi cabdillaahi ayaa munaasabadda ka maqnaa waxaana kalfadhiga afraad uu ahaa mid labada gole ee baarlamaanka soomaaliya midba uu mar furmay marna xirmay wufdi ballaaran oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa gaaray magaalada Beedhabo ee gobolka Bay waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan caleema saarka madaxweynaha muddo bisha ku dhow dooran ee Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigreen mas'uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa ku wajahan magaalada Beedhabo wariyeena Axmed Cabdi Qadir Yarow ayaa ka wareysanay arrimahan hadda dadka ayaa Cali Shaayfa hadda waxaan ku suganahay airport-ka magaalada Baydhabo waxa soo gaaray xubno ka tirsan maamulka Puntland oo horkacayo madaxweyne ku xigeenka kuwaad ee maamulka Puntland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland waxa garoonka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo sagaal ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u yimaadeen calaamada saarka
kashic doona magaalada Baydhabo lagu calaamay masar iyo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed waqti gareen oo sidoo kale waxa la filayay saacadaha soo socda in magaalada Baydhabo soo gaaro madaxweynaha ama waa gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur dowlada Soomaaliya Maxamed Mursa Sheekh Cabdiraxmaan waxa kale la filayay in soo gaaraan xubno ka tirsan xildhibaanada iyo wasiirada federaalka sidoo kale waxa soo gaaray hadda soo degay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya marka xubtaaba ay soo ganayaan ka soo xirnaysa xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya waayahay bal waxa diga warantaa barka amaanka guud ee magaalada Baydhabo waa sidee marka laakiin guud ee magaalada Baydhabo marka laga hadlo hadda yaa laakiin ciidamada ku fara badan oo isugu jira kuwa ilaalada gaarka ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ay ku sugan madaxweynaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyaha idaacadda kulmiye Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarowaha oo jooga magaalada Baydhabo qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen sharciga maamul ee bangiga dhexe kaas oo wax laga bedelay isla markaana ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ka hor intii aan la fasixin dadweynaha waxa mikrofoonka la dhaxqaaday wariyaha idaacadda kulmiye Libaanuur Xasan waa ku dhawahay raadiyo kulmiye waana raadiyasha aan ugu jecelahay inay wareysi ila yeeshaan anaga waxaan nahay mustaxdu wax bartaan leenahay dad bangiyada ka soo jaqay jiraan leenahay dad hadda wax soo barto waxaan leenahay daana dadka hore wax baray jiray aad iyo aad waa wadanka qarad looga galay oo shacabka Soomaaliyeedna laga galay walaa shacabka waxa waa waa dad la soo aruuriyay oo ma taqaana adigu lacagtooda fiirsaa wadankana u niximaayaan meeshan la yiraahana la dadka ku aruusano dhan dadka u shaqeeyay waa dad ay dibada ka keensadeen ilmahayni wax bartaan biyada fadhiya waxa ku qasbaya inay shabaab naqdaan waa shaqo la'aan qaladka hadana labaad ay naga galaan waa inay bangigeena ay u ansixiyaan in ajnabi dhibaatooyinka ka dhacdana waxay qusay doonta dad madaxda ka ay wadanka ay qusay doonta magacaygu waa raage Soomaalidu de waa wixii loo dhiibayba ilaa iyo 30 sanaba waxaan bal masuqmaasaday marka runtii ugu yaraan bal in aanu dad kale tijaabino oo mid aan taageersanahay waan mid keeni doonta isbeddel xagga indhaha caalamka qof ajnabi ah waxay noo keeni karaa waxyaabo fara badan maanta waxa jira qof aan higsan karin ba inuu ra'iisul wasaare noqdo inuu wasiir noqdo reeraha qaar baan gaadhay la leeyay awooddaad ma gaarsiisna marka haddii inaginiba ajnabi horta inagu markaas aqoonsano aynu indiraahna ajnabiga inaga ilaaliyo waxaana wax ka bedela sharciga marka ummad dhigato in mar labaad cod la galiyo lagu celiyo rayidka oo ama ay ayagu dib u salka ugu dhigaan oo yiraahaa laga bedelimayo ama ay ayagu bedelaan waajibkii lagu siiyo ahdigii la galay ee lagu dhiibtay inaad ilaalisid wi marka anagu umaan madaxweyne sharci wax kaba bedeli kara madaxa golaha fulinta sharci wax kaba bedeli kara baarlamaanka sharci wax kaba bedeli kara marba hadii sharcigu uu yahay wax dalka ka dhaxeeyo oo ummada dhal roob doonayo ilaheeda dhaqaalaha lafdhabarta dhaqaalaha maamulkeeda garbaha kala duwan ee fulinta xarumaha gaashaanigeeda kulli xiriirkeeda dibadda arimeeda gudaha dhamaan oo dhan dadweyne ayaa wax ka bedela loona codeeyaa loona geliyaa wax looga bedela waxaaba edab daraa Soomaali la aaminay hadii la waayo macnaha waxa weey Soomaali marka aad ugu maayo baasaboor baad wadaa Soomaa marka ugu horeysa ee madaxa dalka ugu sareysa waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay haystaan baasaboor ajnabiya marka inay ajnabi u danaaniyaan danta ku qasbays anaga wax walba naqaan ajnabigu naga ma fiicna in qof ajnabiye noo xakunto oo ay bangiga dhexe xakunto oo saxiixa lacagteeda ku soo baxo waa qalad aad iyo aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeed laga gelay waa cadista muqtar baada kulmi horta aad ugu maasantay inaa bulshada weydiisaan waxyaabihii ku soo kordhay mar waliba fikirkaas aan waxa leeyahay in qof ajnabi ah dalka loo dhiibo wax wanaagsan ila ma ahan sababtoo ah qof Soomaaliya iyadoo la heli karo oo cilmigaas noo buuxin karto in qof ajnabi ah wadanka sharci looga bedelo waa khald ay ila tahay dadkii dawladdii maxamed siyaad barre shaqayn jiraana bunuugta wax dhigan jiray wax ka qaadan jiray aakhirkii u dambeeyay waxa dhacday wax ayaga aan bangiga dhiganay nimaan lahayn in la siiyay aniga ilahaana la yariyay ya marka ninkan hadda loo dhiibay waxaan hubaa inuu san siinayn qof aan wixii salaahayn inuu san wax siinay hadeen Soomaalidu ku kalifin codadka dadweynaha qaar ee magaalada Muqdisho ay kuwaasi ahaayeen waxayna aragti ka dhiibanayeen sharciga maamulka bangiga dhexe ee la bedelay
dagaal u dhaxeeya laba maleeshibeleed ayaa iminka waxa uu ka soconayaa tuulooyin hoostaga deegaanka ceel baraf ee gobolka shabeellaha dhexe. Dadka deegaanka ayaa keenan u sheegay in weli dagaalku uu socdo islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda tuulooyin hoostaga deegaanka ceel baraf ee gobolka shabeellaha dhexe. Warar idaacadda Kulmiye ay heshay waxay sheegayaan in lix ruux ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda deegaanka ceel baraf. Wixii warar ee ku soo kordha wararkeena ayaad ku maqli doontaan insha allah. Isla shabeellaha dhexana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ku laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in muushiin laga diyaarinayo. Yuusuf Abubakar Ibrahim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar. xilli ay sii badanayso hadalaynta la xiriirta muushin ay xildhibaanada ka diyaarinayaan, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxaa maanta Jowhar soo gaaray wafdi xildhibaano u badan oo uu horkacayay guddoomiyaha. garoonka diyaaradaha waxaa wafdiga ku soo dhaweeyay guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwa Canab Axmed Ciise, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. soo dhaweyn kadibna waxaa wafdiga loo soo galbiyey xarunta baarlamaanka, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. ugu horreyn waxaa hadallo soo dhaweyn ah jeediyey guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka amuraha siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh. nolosha waa sidaad arkaysid, isbeddelka ka dhacay gadaashiina waa sidaad arkaysid, sida quruxda badan aan maanta aan u naalno. waxaan ku leenahay ku soo dhawow mudane guddoomiye. waxaan leenahay guddoomiye ku soo dhawow caasimadii dowlad goboleedkii Hirshabeelle, ku soo dhawow qalbi furan iyo niyad furan iyo shacabkii ku wada sugaayo, maadaama aad maalmahan kaga maqnayd howlo shaqo ee aad ugu maqnayd meel magaaladii Muqdisho. guddoomiye waxaan ku leenahay soo dhawow, aadaad u mahadsantihiin. sidoo kale Marwa Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa madasha ka hadashay. waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka reer Hirshabeelle, waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu siiyo nabad waarta, inuu siiyo midnimo aan la kala harin. waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow caasimadaadii, ku soo dhawow xaruntii aad ka deganayd Hirshabeelle, oo nabad ah, oo dhibaato ka jirin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inayna dhibaato noo imaan. waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye, adoo xilalkaygala wareegay, soo dhawow. ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in dhowaan uu furmi doono kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka, isagoo geesta kale baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid a deegaamada Hirshabeelle. warbixinteenna waa iska kooban tahay. waxaan ka nimid xamar, howlo shaqo ayaan ugu maqneen baarlamaankana fasax ayuu ku jiray. waxaan ka cudurdaarnaa maalmihiin dib u dhacnin howlo shaqo baa lagu jiray madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyagoona insha allahu tacaala waa imaanayaan saacadaha soo socda si muxuu ahaay ay waajibkii dastuurka ay u gutaan ee furitaanka baarlamaanka. xubnaha baarlamaanka ee maqnay dhammaantood waxaan u baaqayaa inay si degdeg ku soo galaan si shaqadii baarlamaanka ay u socoto. insha allahu tacaala waxaa la dardargelin doonaa howlihii baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. intaas ayaan u nimid, howlaha kale waa iska caadi. waxaa kaloo rabaa inaan baaq halkaa ugu diro dhammaan dagaalada ka jira Hirshabeelle gudaheeda, ha yaraadaan ha badnaadaan. waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalada hala joojiye. dagaal wiil ayaa ku dhintay wiil kuma dhashay Hirshabeelle, maanta dagaal uma baahna. waxaan baaq u dirayaa nabadeed, cod dheer iyo cod gaabanaan ugu dirayaa inay walaalahaasi gacan ka hadalka u bedelaan, wadahadal inay u bedelaan. dhammaan reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi iyo horumar. imaatinka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa imaanaya iyadoo muddo saddex jeer uu dib u dhac ku yimid furitaanka kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada Hirshabeelle. madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa maanta markii ugu horreysay kulan waxa uu la qaatay wafdiga socda dowladda Shiinaha. cumar maxamed soomane warkan haynoo faahfaahiyo. madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani ayaa maanta xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garoowe waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Shiinaha oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladaha ganacsiga Puntland iyo dalka Shiinaha. madaxweynaha ayaa madaxtooyada magaalada Garoowe waxa uu ku qaabilay madaxa midowga shirkadaha Shiinaha u qaabilsan qaaradda Afrika, iyadoo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
madaxa shirkadaha Afrika u qaabilsan dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Qiyan Qin iyo wafdiga la socda ayaa madaxweynaha waxa ay kala sheekaysteen arrimo dhowr ah oo ku saabsan adkaynta xiriirka ka dhaxeeya Puntland iyo dawladda Shiinaha marka loo eego arrimaha ganacsiga. Midowga shirkadaha Shiinaha ee Afrika oo fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa ay ka wada hadleen arrimaha maalgashiga ganacsiga oo ay doonayaan shirkadahaasi in ay Puntland ay ka sameeyaan. Waxaana shirkadahaasi ay wada shaqeyn wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ay la yeesheen madaxda ugu sareysa maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha deegaanadaasi. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee Puntland iyo midowga shirkadaha Shiinaha ee qaaradda Afrika ay tahay mid lama taabtaabna, isla markaana uu soo dhaweynayo cid kasta oo doonaysa in ay maalgashato gudaha Puntland. Saciid Cabdullaahi Dani, oo weli aan si rasmi ah loogu caleemasaarin xilka madaxtinimada maamulka Puntland, ayaa wafdigan maanta uu ku qaabilay madaxtooyada magaalada Garoowe waxa uu noqonayaa wafdigii ugu horreeyay ee kulan uu la qaato Saciid Cabdullaahi Dani. maxkamad ku taalla gobolka Sanaag ee Soomaaliland ayaa lagu soo warramayaa inay xukun dilaha ku xukuntay wiil horey aabihiis u dilay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan. maxkamad ku taalla gobolka Sanaag ee Soomaaliland ayaa xukun dilaha ku riday wiil dhalinyaro ah oo horey aabihiis ugu dilay magaalada Ceergaawe ee gobolkaasi. garsoorayaasha maxkamadda ayaa sheegay in Cawil Maxamuud Shirmataan uu si bareer ah u dilay aabihiis oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Shirmataan. Axmed Warsame Cabdulle oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sanaag ee Soomaaliland ayaa warbaahinta u sheegay in xafiiska xeer ilaalinta inay soo gudbisay eedeymo muujinaya in Cawil Maxamuud Shirmataan uu dilay aabihiis oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Shirmataan. waxa uuna garsooruhu sheegay in maxkamaddu ay ku riday xukun dil ah. maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda dacwadaha tashiga ah waxay u aqoonsatay eedeysan Cawil Maxamuud Shire 88 jir ah inaa khatar faarax dembiile ku gafay qodobada xeer ilaalinta ku soo eedaysay ee 443 iyo qodobka 42aad xeerka ciqaabta guud. waxayna ku xukuntay dembiilaha dil toogasha oo qisaas u ah marxuum Maxamuud Shirmataan kadib markay maxkamadda u caddaatay inuu si bareer u dilay marxuumka oo aabihi ah. xukunkan waxaa loo cuskaday axkaamta shareecada Islaamka aayadda 487 iyo 497 suuratul Baqara iyo aayadda 54 ee suuratul Maida, xadiiska Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ee sheegaya in nafti nafti sha loo dilayo. maxkamadda gobolka Sanaag ee Soomaaliland ayaa inta badan waxay xukunno ku ridaa dadka lagu soo eedeeyo inay dilalka geystaan deegaanada Soomaaliland. warka duhuri raadiyo kulmiya ayaad la socotaan. wararka dibadda ayaa inoo soo socda. duulimaad raaxa leh degdegsiimaya amaano air jabuuti u doono. dowladda Kanada ayaa waxa ay jawaab ka bixisay xukun dil ahaa oo maxkamad ku taalla Shiinaha ay ku riday muwaadin u dhashay dalkeeda. ra-iisul wasaaraha waddanka Kanada Justin Trudeau ayaa si aad ugu cambaareeyay xukun dil ah oo ay maxkamad ku taalla Shiinaha ku riday muwaadin Kanada u dhashay Robert Lloyd Schellenberg oo 36 sano jir ah. ayaa dowladda Shiinuhu waxa ay soo xirtay sanadkii 2014 inta uusan xumaanin xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. bishii December ee sanadkii hore Schellenberg ayaa horay waxaa loogu xukumay 15 sano oo xariga, iyadoona dacwadiisa dib u eegis lagu sameeyey ayaa markii dambe dil toogashada lagu xukumay, taasoo daba socota xiriir xumada labada dowladood. dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale waxay xabsiga dhigtay laba muwaadin oo waddanka Kanada u dhashay, kuwaas oo dowladda Shiinuhu ay ku eedeysay inay xadgudub ku sameeyeen amniga waddanka. ugu dambeyntiina dowladda Pakistan ayaa xirtay Xafsa Muxibullah oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka Taalibaan, sida ay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka. wararka ayaa sheegaya ama wararka waxay sheegayaan in xariga Xisbullah uu imaanayo xilli uu Pakistan booqasho ku tagay ergeyga dowladda Mareykanka u qaabilsan wadahadallada kala dhexeeya kooxda ururka Taalibaan. warkii duhur oo idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhageysanayseenna intaas ayuu ku dhan yahay cid uu dhaafay radio kulmiye.net nabadgelyo.